madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa maalinimadii shalay ku dhawaaqay hindisaha shaqo abuur qaran iyo hindisaha qaran ee dhallinyarada soomaaliyeed. arrintaasi oo dhallinyarada soomaaliyeed ay ku tilmaameen wax lagu farxo in shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada soomaaliyeed kuwaasi oo daruufo kala duwan la soo daala dhacayay. haddaba kulanka dhallinyarada soomaaliyeed oo madaxweynaha la qaatay waxaa dadkii ka qaybgalay ka mid ahaa Haboon Maxamuud oo aynu ka wareysan doono guud ahaanba arrimahaasi shaqo abuurka oo madaxweynaha ku dhawaaqay. Haboon, marka hore kusoo dhawo telefishinka Somali Cable. waan dhowahay telefishinka Somali Cable iyo shaqaalaheeda casuumadda ay uga casuumteen barnaamijkani aad ayaa idinkaga mahadcelinayaa. waad mahadsantiin Somali Cable. waa tahay Haboon, aad baad u mahadsan tahay. waxaa ka mid ahayd tiro dhallinyaro ah oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud markaasi uu kulan la qaatay kuwaas oo uu ku soo bandhigayay barnaamijka hindisaha shaqo abuur qaran ee dhallinyarada loo sameynayo. in shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada soomaaliyeed horta maxay kaga dhigan tahay? dhallinyarada soomaaliyeed inay shaqo abuur loo sameeyo waxay uga dhigan tahay oo waa dhallinyaradii dalka ku nooleed. waxaana jirto madaxweyne xasan sheekh maxamuud kulankii uu dhallinyarada soomaaliyeed uu la qaatay oo aan ka mid ahay in si gaara inoo farxad gelisay. waxaa ognahay inay burburkii kadib markii laga reebo madaxweyne xasan sheekh maxamuud dowladdiisii in dhallinyarada soomaaliyeed uu system iyo shaqo abuur u sameeyey. shantii sano hadda lasoo dhaafo isagii ka dambeysana inay dhallinyaradii dadkii wax soo bartay dadkii kaleento all of them ina wax lisdhaamin ee dhallinyaradii shaqo la-aan baahsan ay hayso, taas oo sababaysa inay dhallinyaradii dismoral noqdaan, ay tahriibaan, ay rafaadaan, ay qaarkood stress ku dhaco. waxaa maxay aheeto farxadda gooni ee keenaysa waxay tahay maadaama aanahay dad wax soo bartay dalkii iyo dadkoodii iyo faamiligiisii oo suga, qof walba wuxuu ku tahmiyaa inuu future samaysto, reero yeeshto, wax muxuusan ku samaysan karaa inuu shaqo helo. shaqo abuur in loo sameeyo dhallinyarada waa wax aada u farxad gelinayso. shantii sano hadda lasoo dhaafay dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shantii sano waxaa la ahay shaqo la-aan, dadkii way tahriibeen, dhallinyaradii dismuralay noqdeen. marka xasan sheekh maxamuud waa ku mahadsan yahay inuu yahay horta madaxweyne aan baranaynin, hadda hore usoo baranay dhallinyarada wuxuu u sameeyey shantan sanane wixii burbur iyo dhibaato iyo dib u dhac dhallinyaradii ku yimid. waxaa ka rajaynaynaa in afartiisan sano aan boorkas ka jafno oo aan shaqo abuur fiican una dhallinyarada wuxuu yiri dalka adiga maxay ahayd talo ku leh. marka madaxweyne intaas laga helo ma jirto, waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay wuuna mahadsan yahay asigoo maalmo dooran oo weli sal fariisanin inuu ahmiyadda koowaad siiyo dhallinyarada soomaaliyeed. Haboon, waxaad carabka ku dhufatay in madaxweynaha uu kaalin mugle oo ka siinayo dhallinyarada soomaaliyeed in fursado badan oo dowladdiisa markaasi u ballanqaaday inay qayb ka noqdaan. haddana dad badan ayaa aaminsan in hadalladaasi ay yihiin kuwo dhallinyarada lagu beer la xawsanayo. adiga maxaa kuu muuqanaya maadaama kulankii madaxweynaha goobjoog ahayd kana mid ahayd dhallinyaradii oo madaxweynaha sida gaarka ugala hadla arrimahaasi? aniga ahaan, ka Haboon ahaan, iyo dhallinyarada soomaali inteeda wax baratay akademik ah, waxaa inoo muuqanaya inaysan wax beer la xawsi ah aysan jirin. madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweyne aan hadda baranayna maaha, waa muhiimadda koowaad horta leeyahay madax cusub ayaa noo imaan jirtay. laakiin xasan sheekh maxamuud madaxweynaheenii hore waaye, haddana madaxweynaheenii waa, horaan usoo tijaabinay dalkan waxaa ka shaqeysa dhallinyaro 5,000 oo dhallinyaro ah ayaa shaqaalaha dowladda ka mid ah. dhallinyaradaasi waxaa hirgeliyey oo systemkooda fariisiyey inay shaqadaas helaan oo number 1 muhiimadda siiyey wuxuu ahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud xilligii madaxweynaha ka ahay dalka. waxaan aragnay in dowladdii ka dambeysay ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay in 5 sano uu nala joogay wax shaqo abuure aysan loo sameynin dhallinyarada soomaaliyeed. marka haddii mar walbana aad fiirisid xasan sheekh maxamuud xilligiisii waddanka siduu ahay iyo 5 sano waddanka shaqo la-aantani ka jirtay iyo dhibaatooyinka tacadiyada jiray,
waxay isbar dhigdhigaysaa in dowladdii xasan sheekh maxamuud ee soomaaliya oo dhan ay u qabtay hamuun inuu mar labaad soo noqdo. haddana waxaan ka filaynaa shaqa abuurkii uu ballanqaaday been laguma baran xasan sheekh maxamuud sidiisa banaan buu wuxuu systemkiisa waa ballan iyo saaxiibtinimo dowlad jecel wax badan baan ku barannay. Si gaara gabdhaha soomaaliyeed aad ayay uga helaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud, waayo janis aysan madaxdii ka horreysay iyo kuwii ka dambeeyey aysan siinin ayuu siiyey. Waa xukuumaddiisii, haddii aan dib u eegno, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii soomaaliya waxay ahayd gabar, wasiirka arrimaha dibadda ee soo noqotay wuxuu dhiibay wasiirkii waxbarashada gabar ay ahayd xukuumaddiisii, wasiirka caafimaadka waxay ahayd gabar, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxa uu ka dhigay gabar. marka haweenka soomaaliyeedna wuxuu si qaas u siiyaa door in ay yihiin kaga qayb qaataan. Rajo intee le'eg ayaa lagu qaban karaa ama ay dhalinyarada soomaaliyeed ay ku qaban karaan dowladdan cusub, maadaama dowladdii hore aad sheegtay in ay ku fashilantay shaqo abuur qaran in loo sameeyo dhalinyarada soomaaliyeed? Dowladda wallaahi waxaan ka qabnaa rajo aad u wanaagsan, waayo waxaa rajada aad u wanaagsan nagu dhalinayo mudane xasan sheekh maxamuud oo ah madaxweynihii hore ee dalkan systemkiisii iyo dhalinyarada ahmiyadda uu siiyey iyo haweenka soomaaliyeed aan ka warqabnay oo haddana mar labaad alxamdulilah ilaahay nagu soo celiyey. Tan kale xasan ma aha qof maxay ahayd aan leenahnay maantay waddankii ku cusub, dhalinyaradii baahidooda ku cusub ma aha. Mar walba waxaan ku barannay inuu ahay aabihii tacliinta soomaaliyeed, inuu ahay nin nabadoon ah, wuxuu hirgeliyey waxbarashada soomaaliya. Asaga ayaa burburkii kadib u istaagay sida iskuulkii Muqdisho maxay aheeto oo asagoo shaqo u socdo oo ku dhalatay shaqo gaar oo breakfastkiisa asagoo leh ay ku dhalatay markuu waayey arday buug sido wax baranayo, taas uu kala dagaalamay jahligii inuu maxay aheeto dhalinyarada soomaaliyeed kala dagaalamay oo xilliyo aad u adag ayada tahay iskuulkii Maalboye Muqdisho iskuul oo ka hirgeliyey jaacaddii simad oo aasaasay macadkii ahay simad, mar walbana ka shaqayn jiray maxaan kuu sheegaa dib u heshiisiinta iyo waxbarashada, noqday madaxweyne Soomaaliyeed. haddana 5 sano oo aanuusan ahayn madaxweyne, hadda uu dalka fadhiyey oo goobjoog ahay oo maalin meel uga bixin, taas uusan fursadihiisa juhdigiisa uu geliyey waddanka Soomaaliya, asoonan haysanin baasaboor ajaanib ah, asoonan weligiis dalka hami kaleenta aan ka gelin inuu dalka uga baxin. marka waxaan leenahay dhalinyarada si gaar ah xumaamahdiisa waxay tahay aniga aan ka bartay, mar walbo waxaan ka dhagaystaa mahmaah aad u yar cajiib ah, taas uu ku dhiirigeliyey dhalinyarada Soomaaliyeed oo marka aad si u fiirisidna run ay tahay oo ka run sheego, wuxuu dhahaa dhalinyaro madax madow buu maan ku haray kas waddanka, adiga dhalinyaro ka ee adiga jiilkii generationki soo koray adiga ah, annaga waa kasii soconaayo dhaa. waa sida saxda in dhalinyarada la dhiirigeliyo, la garab istaago, shaqo abuur wax walbo cilmigooda laga faa'iidaysto. waa ninka keliya karsan. ugu dambeyntii gabagabada barnaamijka aan soo gaarnay, taladaada ugu dambeysa ee dadka soomaaliyeed ee ku daawanayo aad jeedin lahayd, gaar ahaan dhalinyarada soomaaliyeed aad u jeedin lahayd, maxay tahay? wallaahi dhalinyarada soomaaliyeed iyo soomaali idilkeed waxaan u jeedin lahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud inay duca iyo garab istaag ay la garab istaagaan. xasan sheekh maxamuud waa xawaaye madaxweynaha keliya oo dhalinyarada dhageysto. si qaas waxaan ula hadlaa dhalinyarada, inay dhalinyarada madaxweynaha u dhagan nuglaadaan, ay maxayta garab istaagaan dhan walba oo ka garab istaageena. haddaanaana dhalinyarada soomaaliyeed baarlamaanka soomaaliya iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed iyo culimmadiinkana waxaan ka codsan lahayna, maadaama nahna dhalinyaradii iyagana inay madaxweynihii annaga fursadna siinayo ay arkayaan wanaagiisa, inay garab istaagaan, duca iyo garab istaag iskugu daraan. ilaahay ha ku xafido xilka culus oo qaaday, ballamaheennana uu kasoo bixi doonaa. 100% dhalinyarada soomaaliyeed way ku kalsoon tahay mudane xasan sheekh maxamuud. aad bay u mahadsan tahay. taasi waa Haboon Maxamuud oo kamid ahayd dhalinyaradii maalinimadii shalay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud kulan la qaatay, islamarkaana kulankaasi
kadibna madaxweynaha uu ku dhawaaqay in hindisaha shaqo qaran ee shaqada loogu abuuray dhalinyarada Soomaaliyeed ee 5 sano ee la soo dhaafay dawladda aan wax shaqo ah markaasi ama fursada u siinin in dawladda cusub uu asigu garwadeen ka yahay in markaasi fursado shaqo uu abuuri doono.